السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونكسن دمانتين با طوضيشي ذا قيمها قدرين تمدن وكسا دوادا وركي تلفيشي كعالمي قهون كبرتي فوضي كامينا يستوديا يوكوبا دا مقالة دا هرقيسا وركي واحد لسو عستين دوناري وعبد الرشيد عينتا وركي وكوبا قدوميا حسب العدالة دي يدري الكوعد جنر فاسع الورابي وريس قارسي تلفيشي كعالمي قهون كبرتي في كان مدها وفتي جلس عند مدحونا الصومال أحمد محمد محمود سنايو أي كم رخاتك عي إن حكومة الصومال الآن أين كورن ذلك إمارات عربت أين كورا قابل مسؤولين كسعود ذلك الصوماليا كسمها مدحونا تمريض فرق الصومالي أهنا قدوميها برلمان كذلك الصوماليا أي مقالبا مقدشو كولن بلارن كولا قاتي نافذ الصوماليات رئيس وزراء دولة الصومالي وفد هوغامين ايو وسودال ku jooga magaalada Kismaayo ayaa ku meel kala duwan ku soo kala bixiyay dakada iyo xariyaha ciidamada ee magaalada Kismaayo dowladda ku soo qaar kamid qodobada warka haatan ku soo dhawaada isagii ofisan قدوميها حسب عدالة دي أدريال كوهي جنر فيسا على الورابي وريس قارس يتلفيشك عالمي قهون كيبل تيفي وكانمي ده وفتي قلسو دي مدحويناها الصومال لأحمد محمد محمود سلايو ايه كسو قريو نغضي عاصمة ده هرقيسا ايه كامر خاتك عاي ايه وفتي ومدحوينها أحمد سلايو هو قامين ايه ايه واح كلو ما ينلقى ده المسؤولين كسودا دولة ده الصوماليا قدوميها حسب عدالة دي أدريال كوعد جنر فيصل على ورابي ووريس قارس يتلفيشك عالمي قهون كيبل تيفي كنسي عاصمة الصومال لان هرقيسا حل ولسو عدي وفتقي بدحوين أحمد سيلانيو يسو قاري عاصمة الصومال لان هرقيسا ايا دبول كاقاضي انا نتشيرين واح كورونا ويا شين وفتقي وهو قامين ايا مدحوين أحمد سيلانيو يمسولين تاح دالك الصومالية ايا واحو يري sidoo kale injineer Faisal Cali Waraabe waxa ku baaqay in la tayeeyo ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliland isagoo sheegay in loo baahan yahay in lacagta laga jiro golayaasha qaranka Soomaaliland si loogu tayeeyo ciidamada dalka Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wacdiga jeneral Faisal Cali Waraabe waxa uu si qoto dheer uga warramay kulamada kala duwan ee la yeeshay masuuliyiinta wadamada qaarada Yurub waxaanu sheegay in masuuliyiintaasi uu ka dhaadhiciyay qadiyada iyo goonistaaga Soomaaliland isagoo shacabiga Soomaaliland ugu baaqay in joojiyaan hadal haynta wada hadalka u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka Soomaaliland kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya
يا عاصمة دلك الصومالية كلهم بلان كل قاتي غيبها كل دوين إن أفضل الصومالية أكون دقن دلك الصومالية ففأنت وركس وحنص ودرت وريها يجا منطق محمد أحمد كلهم كانوا كذا عيقول ومضي مجلة ومقدشوا وأهجو طايكو شيران حل بنا ذا بارلا بنك الدولة الفدرال كصومالية أيها ميت وكحو جريسن أي حالة دودن كوجان أي كسي محمد حينها أنا فين كبارلا بنك صومالية بروفيسور محمد شوق عثمان جواري ذات كنا فضاء يكون العاصمة ذلك gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dalbaday curyaaminta inuu la kulmay in ay kaga waramaan xaaladooda si wax loogu qabto درجة في كل فرع حقوق الواجبات وأسره شكلها لأن هذا هو حقوق أهدابه في واجبات الإنفريه وعلى سبتي دمان مواطنين ترأيض مكرسات dad kana fadaa ayaa dhankooda afayeenka baarlamaanka uga mahadceliyay kulankan uu la qaatay iyagoo talooyin kala duwan u soo jeediyay hoggaanka dalka fursada qaaliga ah ee dowiya baarlamaanka oo noo qoray تلفزيونك عالمي جهون كيبل مقالة. دولارك وركسك تلفزيونك عالمي جهون كيبل تي في استوديو سكوا ده مقالة ده أرجيسا. رئيس الوزراء عبد الله الصومالي يو إف تي هو جامين يو. ومدوين كود دم السودان كتشو جم مقالة ده كسمايو. أي السودان كله دوان كسر كرب هي دك ده مقالة ده كسمايو. يحريها إذا ما ده مقالة ده كسمايو. ففانت وركس وحنا صدر وريها يجا عبد الرحيم عبد الله. halkan waa dekedda caalamiga ah ee magaalada xabeedka Kismaayo saaka waxa booqasho ku yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid xubna ka tirsan labada gole ee dawladda Soomaaliya maamulka gobolada Jubbooyi ka taliya waxaana indheen ay ku sameeyeen qaybaha ay ka kooban tahay dekedda caalamiga ah ee magaalada Kismaayo saaka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid xubnaha labada gole ee dawladda Soomaaliya maamulka Kismaayo ayaa u kurgelayay qaabka uu socoto shaqada dekedda Kismaayo ammaanka magaalada iyo banaankeeda waxaa si weyn u sugayay ciidamada dawladda Amison iyo kuwa maamulka meelgaarka gudoomiyaha maamulka Jubbooyinka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta la socota ugu warbixiyay qaabka uu shaqeeyo dekedda iyo waxay u baahan tahay dekedda Kismaayo waxaa ku xiran dooman xambaarsan ganacsiyo kala duwan waxana dekedda ka muuqanaya waxooga burbura indendeen kadib waftiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay u jeesteen xerada shir kale oo ah taliska labaad ee ciidamada xooga dalka qaybta gobolada Jubbooyinka halkaas waxaa kulan daqiiqado socday ku wada qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wasiirka difaaca saraakiisha ciidamada dawladda kuwa maamulka iyo Amison qaar ka tirsan ciidamada xooga ayaa waxaa salaan gudaha xeradaas uga qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Dr. Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid markii uu soo idlaaday booqashadii ra'iisul wasaaraha ee ku wajahnay dekedda iyo xerada shir kale ayaa waftiga socdaal waxay ku soo dhaxmareen bartamaha magaalada Kismaayo waxana wadada hareereeda ku xiraa calanka jamhuuriyadda Soomaaliya dhanka kale waxaa weli magaalada Kismaayo ka soconaya kulamadii looga aaninsanayay mustaqbalka gobolada Jubbooyinka kuwaas oo u dhaxeeya maamulka Axmed Madobe oo hoggaamiyo iyo xukuumadda Soomaaliya socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid iyo xubnaha la socday ku yimaadeen dekedda caalamiga Kismaayo waxay qayb ka tahay ujeedooyinkii oo yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada xabeedka Kismaayo Cabdiraxiin Cabdullaahi Hon Cable TV dekedda Kismaayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland ayaa kulan ballaaran la qaatay mas'uuliyiinta jaamacadda badda ee magaalada Berbera ففانت وركاس واحد مقالة ببرا نوغا صدر وريها يقا عبد الكريم سعيد صالح
وزيرك وزارة مدح تويدا يا جمهورية سومالي لان مدانا حيرسي علي حاتي حسن ايا مانتا بوغشكو تغي حرونتا جامعة دا بدا مغالة بربرا هالكا سيو كولان كلاقا تاي مامولكا ايا معلمين تا كالدوانا جامعة دا سيو حكا ديغا كولان كا سيو سيدو كالانا غوبچو كا هايان مامولكا غوبالكا سيدا قدوميا غوبالكا ساحل علي محمد علمي دوغا دقمدا بربرا عبدشاكور عدين ماريها دكدا بربرا انشنر علي عمر محمد علي حرحور ايا وليبا حقايا فلينتا دولاد دوسي سهي محمد علي كولان كاسين تو سعودية ايو حواسير كو كحوق ورايستاي سيدا اي حالة دا جامعات دو سعوتو ايو وليبا وحيابها اي حكومة دا سومالي لانكو كابي كرتو مادام اي دور وينكا قادتاي هيرجلين تا جامعات داني وزير كا وسارة دا مدحتو يدا يا سومالي لان مدانا حرسي علي حاتي حسن وورباين تو كدب وحكا ويديسي كولان كاسي يسيدا ووقب سومي ايا واحد الذي سي كمي دا هاي ساقو عري كاسي كهاللي inaan caawino kala shaqeyno horana aan kala shaqeyno sidii jaamacadda uu isku maxay ee uu horumar ilaahay yani marka taasu man ka wada hadlaynay qabyadeeda iyo maxaa dhaman iyo sidii loo dhameystiray lahaa marka tiina maadaama mas'uuliyiin dowladeed oo nimiga gobolka nahay iyagana ay soo gaarsiiyeen halkay marayso aan laba wasiir baan filanay oo jirta ganacsiga maamulka gobolkana waa la fariisanay maamulka jaamacadda la fariisanay sidii uu loo qabyo kari lahaa وزير وزارة كلان كان كيو هريين عيسى كلا ولا يشوا معمول كي مسؤولين تا كلا دوانة كام عدا بدة مجالة بربرة كام عدا نوعات كلية لجو برتا علوم تبردا جودهم بكوت هلا شمال اللان يقبل كجيس كأفريكا وعنو تلمع وزير كونا كام عدا شيء تاجر لحال لك جيسن دانتو حكومة شمال اللان شدي الله رومارين لها عبد الكريم سعيد صالح تلفزيون كعالمي جاهم كيبل تي في بربرة taliska ciidamada amnisom ee Soomaaliya ayaa toobalka ka qaaday inta dabaadka soo socda ayna doonaan ciidamo ka soo daa dalka Sierra Leone dalka Soomaaliya kuwaas oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga ee dalka Soomaaliya faafanta warkaas waxa noo soo diray wariyahayaga Cabdi Fatax Maxamed Siyaad kadib shirka ay doomaanta magaalada Muqdisho ku qabtay Colonel Cali Aadan Xumad afayeenka ciidamada amnisom ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayuu ku shaaciyay in dhawaan ay soo gaareen gudaha magaalada Muqdisho ciidamada ka tirsan dalka Sierra Leone ciidankan ayaa afayeenka amnisom waxa ku sheegay tiradooda inay gaareysay ilaa 17 kun oo askari kuwaas oo tilmaamay markii Muqdisho ay soo gaaraan toddobaadka dambe in ay ka howlgeli doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ciidanka saxno oo ka socda waddankaasi Sierra Leone ayaa ku soo biiray waana la sugayay tirada hore ee markii hore baan sheegi jirnay in ay ku jiraan ciidan ka maqnaa aan amnisom weeyaan aan hawlgalkooduna saani sheegay in sector 2 aan baaki Kismaayo iyo in tagi doonaan ciidamada ka shaqeeya xagga Jubbaland ciidamada Sierra Leone ay soo gaaray Muqdisho ayaa ka mid noqonaya howlgalada ciidamada amnisom ee ku sugan Soomaaliya Cabdi Fatax Maxamed Siyaad Arizona on Cable TV Muqdisho maamulka gobolka iyo ka degmada Boosaaso ayaa ka hadlay dabaay geysteen koox dabliya oo iyagu weeraray hawlada ka ee ku taala magaalada Boosaaso faafinta warkaas waxa noo soo diray wariyahayaga Xuseen Xuska gudoomiyaha gobolka Bari ee duqa degmada Boosaaso ayaa shir jaraa'id oo isu wada jira ugu qabteen xafiiska maamulka gobolka Bari ee Boosaaso ayay ugu warbixiyeen hawlgallo ay ciidamada amniga ay ka sameeyeen gudaha magaaladani Boosaaso laguna soo qabtay dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen falkii lagu dhacay xawalada ka express laanteeda Boosaaso ayna ku dhinteen laba kamid ah shaqaalaha xawaladaasi kuwa kalena ay ku dhaawacmeen duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdulla Xasan ayaa sheegay in falka markii uu dhacay kadib ay maamulka iyo ciidanka si wada jir ah uga hawlgaleen soo qabashada gacan ku dhiglayaashii geystay falkaasi waxa weeye haddii dhacdadu way dhacday aduun kulmay ka dhacday laakiin ka dabartaga iyo soo qabashada qofka damiga galay waxay u tahay wax weyn ee maxaa la yiraahdaa ee nabadda iyo istiqraarka iyo wanaagga dalka sidaas awgeed waxaan ku faraxsanahay inaan maanta sheegno in hawsha iyada qaybteeda la qabtay dadkii ka mid ahaa ee qaybna lagu daba jiro gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa tacsi u diray eeladii dadkii ku dhintay falkii lagu dhacay xawaalada ka waxaana uu xusay inay hayaan ninkii ugu weynaa ee ka tirsanaa kooxii falkaasi geystay waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo dhawaankii dambiyeedka geystay ragoodii ugu waaweynaa nin kamid ah oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Xasan Ciise Darliqe
ولكن هناك افضل من اجل ان يكون هناك افضل من اجل ان يكون هناك falkan lagu dhacay xawalada ka express laanteeda boosaaso ee uu ka dhashay dhimashada iyo dhaawaca ayaa la tilmaamayaa inuu ahaa fal argoosi ah waxana si weyn uga argagaxay falkan shacabka ku dhaqan magaalada boosaaso oo aan horey fal noocan ah oo kala u arag inta la xasuusto Hussein Hassan Hussein Hussein Huska telefishinka caalamiga ah Home Cable TV boosaaso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland ayaa saadiga ugu hadlay eedama kala duwan ee u soo jeedisay Luul Xasan Mataan oo iyada mas'uul ka ah xornimada darbijiifka ee magaalada Hargeysa faafinta warkaas waxaan noo hayaa wariyahayaga Waliid Cabdiraxmaan gudidan ayaa hore u soo saartay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa soo indheeyay xaaladda dhabta ah ee ka jirta xarunta lagu xanaaneeyo arrinta darbijiifka ee magaalada Hargeysa shirkan ay gudidan ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa waxa si baan u dadafeeyeen eedama badan ay tunka u saartay Luul Xasan Mataan oo ah maamulka sare ee xarunta darbijiifka mas'uuliyiinta shirkada jareed qabta ayaa sheegay in xaruntaasi hoos timaado wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada أين مزول وزارة دكتة هاي عارو تاغون تاه اللغو برباريو حارون تاسي magalada kismaayo ayaa waxa shir jiray ku qabtay beesha ormaale oo kamida beelaha degta jubooyinka faafinta warkaas waxa magalada kismaayo nooga soo diray wariyahayaga khadir ibraahin dhaqane waxa maanta shir jiray ku qabtay gudaha magalada tani kismaayo ee xarunta gobolka jubada hoose beesha ormaale oo kamida beelaha dega gobolada jubooyinka iyagoona shirka jaraa'id ay ku cambaareen dawladda federaalka Soomaaliya taa oo ay ku micnaayeen إن باشا أرملة إيسان وحجاقا إيسان كهينين بارلمانك دولد دا صوماليا قداهان بسياسيين تي وحقارت كاكسو جيدا باشا أرملة أو كهال دي شركة جرايدا أيا وحي اقو باقين قداهان با قوائل دا دقا قبل دا جيبوين كا إن أي قرب إستاقان باشا أرملة ما داما أي كميتاي باشا أرملة بيلاها دقا قبل دا جيبوين كا انتا او سعونا يي شركة جرائد وحاكا هدلي عبدي حسن إساقا قدوميها قدقة سياسيين تا باشا عرمالي إساقونا او باقي قد هامبا بيلاها داقا قبلا دا جبوين كا إنا إزقارب قبطان أمي باقو هدلي مالعا يعطل اوغاسكا باشا عرمالي وحقارتكا أقول يهنما قدقة سياسة دا يبلمان أرمال بارتي ورد برشادة باشا عرمالي وأنا أقول لك أن أنا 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 سيلاس دكتور على شو ينبغي أن قرني أن دولي دولي تي قلت لي سواء حاجة عندك كسر الوزير كأدماء بدها سقط كيس يهرع على شو لاس وحول لك ما خبر وحنا ما بشيء يا أمد الصومالي ملك سوء الجوان يدولي ده بيش أرمى وحكة سوري أو ما هي سو دولة الصومالي أو فدرالكا أو بدها ذكية هاي الحصي شو محمد سوف أروح هاي كم غني لما أنبا أساسك عن شهد دولة بس ساس درت وحكة السنة وما هي سبعشة حقنا ما مرها إلى إن حكمته أما واحد لو يجلس صوبته وانا جوسي نكى جوجا وانا جوجا
maamulka ka jira gobolada jubbooyinka hadday heshiis la galaan dowladdaas annaga na goysay ma aqoonsan doono heshiis ay la galaan dowladdaas ka sokeeya ee nimanka hadda yimid oo hoggaaminaya prime ministerka wax laga qosayo ma jiraan wax taageero la haynana ma jiraan waxaan sheegnaa maamulka gobolka jubbooyinka ee ku meel gaarka ah inay si taxadar leh ugu fiirsadaan hadalladaani cabashadeen naguna taageeraan dhibaatada ay nagu hayso dowladda ku meel gaarka waxaan cadaynaynaa ciddii heshiis la gasho inay gaar u tahay aiika dadka jubbooyinka degan ee ehelka aan nahay walaalaha aan nahay waxaan u sheegaynaa maamul goboleedka ay dhisanayaan inaan raalli ka nahay cabdiqadir iimaan dhaqane honkebel tv kismaayo dadka danyarta ku nool xaafadda istaad hooska ee magaalada hargeysa oo guryahooga dhowaan dab qabsaday ayaa cabasho xoogan ka muujiyay guryalaan waqti roobab ay ka jiraan dalka somalilan faahfaahinta warkaas waxaa noo haya wariyahayaga maxamed cabdibosh in ka badan 3 toddobaad oo ahayd horaantii bishani maarech markii dab xoogli uu ka kacay xaafadda isku raranta state house-ka oo uu baabiyey ku dhowaad 100 guri oo dadka danyarta ah ee ku nool xaafaddaasi ay lahaayeen ayaa weli dadka ku nool xaafaddaasi waxay ku sugan yihiin xaalad hoylaana xilli roobab xooggan oo mahiigaan ay ka daayaan magaalada hargeysa dadkani waxay ugu baaqeen xukuumadda somalilan iyo hay-adaha gargaarka in waxay ka qabtaan xaaladda hoylaanta ay ku sugan yihiin inkastoo hay-adda bisha cas ee somalilan hoyga guura ama tendo inay ugu deeqday qaar ka mid a qoysaskaasi soomaalidu waxay tada waxay indha arkayaan ba ilka gooyaan de horta waxba idinkama qarsoona idinka qudhahaantiina hooye waad aragtaan sida aanu nahay hooye waxaan ahayd dee halkan ku noolayd marka hore dee hoyna meesha ay ahayd aan hoy kalena lahayn dee roobabkana waa idinkaa arkaya tandhooyinka hoostoodii baa buuxa dushii waa taasoo waa la masaxayaa waa idinkaa arkaya waxaa la masaxayaa waa biyihii roobka ya dee markaa waxaan codsanaynaa inaad dee si deg dega hoy baanu codsanaynaa nuugu daran ubadkii baa naga daayacanoo sidaasa habase ahaatee guryahayga kale aan hooyadii aanu geli jirnay waxaasaa ka mid ah inkoo gelgelinta ha ahaatee dee kolley daadku waa noo soo galay oo caruurtii anu xalay habeen rabo horta waan kala maqnaa intii hore waan ku jiray ya de markaa kolley dhibaatadana haysata kolley dadweynaha iyo bini aadanka oo dhan ba u arkaya berigii loo ololeynayay madaxweyneheena dalka xilka haya kulmiyaan nahay kol haynaga dhiga kulmiyaan nahay baan nahay daahir riyaada iyo dadkii kale nagi diinay dee isaga xaggiisa u goonay imika waxaan kuri intii yarayde lasoo hay-adahan yar iyo waxaan kuri waxaan bisha casa keentay bay wax hagaagsan kamaanaan adag hooy baa noogu daran waxba caruurtii way wada dhardatay marka waxaan doonaynaa inuu dee soo eego dadka oo uu dadkiisa wuxuu qabto xukuumadda somalilan iyo hay-adaha gargaarka ayaa muddada ka badan 3 toddobaad dadkaasi tiradoodu ay ku dhowdahay 100 qof ay ku sugan yihiin xaaladda guryala-aanta aan ka jawaabin mushkiladda haysata shacabkaasi dowladda dalka jabuuti ayaa deeq dhaweyna soo gaadhsiisay dadka ay saameeyeen xanuunada shuban biyoodka ee magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan faafaahinta warkaas waxaa noo soo diray wariyahayga ibraahim geedi wasaaraddan ayaa waxaa sideed dawo uu soo diray madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelo loogu talagalay in lagu dayo dadkii uu soo rootiyay cudurka shubanka oo xilligan fara baan ku hayo in badan oo ka mid dadka ku dhaqan gobolkan hiiraan diyaaraddan ayaa waxaa la socday kornel cismaan dubad oo ah taliyaha ciidamada amnisom ee gobolkan hiiraan oo maalmahanba dalka jabuuti ugu maqnaa howlo shaqo waxaana uu sheegay in diyaaraddan dawada ah uu soo dhiibay madaxweynaha dalka jabuuti isla markaasina ugu talagalay in wax looga qabto dadka dawola-aanta ku hayso beledweyne anagu waxaan inta aanan daawada aana soo rarin waxaan weydiinay baahidu waxay tahay daawooyinka loo baahan yahay marka baahidii ay noo soo sheegay ayay tahay kana jawaabteedu marka waxaan isleenahay waa daawooyinkii loogu baahi baa sidoo kale hay-adda msf switzerland ayaa deeq dawo ah soo gaarsiisay magaalada tan beledweyne iyadoona dawada u socotay isbitaalka magaalada beledweyne oo dhowaan ay ka guurtay hay-adda msf madaxa hay-adda ee maamulka gobolkan hiiraan kenadiid muumin cali ayaa ka hadlay deeqdan dawada ah hayse ula socotiin hadda ujeedin waxaa maanta la soo gaaray msf oo keentay daawadii loogu talagalay ilaa 200 bukaan oo cudurkaasi ah biyo shuban biyoodka
دوين كان مانا يا مجالة تنبرد وين يا وحى يقدم بيسك الدمركي دوان جبل كوكدل لا حيعود الكشوف عنك أو ضد بين ودنتين إبراهيم محمد جدي هون كير تي في بلدوين مملكة جبل كهيران أي شيء جين الدوان اللي وريج دوران جبل هرلة أو كتسن جبل كهيران ففانت وركس وح مجالة بلدوين النقص صدر وريها يجا حسين عبد الجمالي gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Fitaax Xasan Afrax oo rais gaarasiin iyo Hong Kong TV xafiiskiisa Baladweyn ayaa ka hadlay arrimo badan waxana uu sheegay in maamulkoodu u qorsheynayo inay gaaraan deegaanka Horle oo ka tirsan gobolka Hiiraan sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla ay maalmahan isla dhaxmareen qaar ka mid ah bulshada magaalada Baladweyn ee taa oo ku aadanayd in ciidamada Ethiopia ay ka baxayaan Baladweyn iyo in kale ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatay aysan ciidamada Ethiopia ka bixin Baladweyn ee ka baxayaan Baladweyn oo taa qofku ku fikiraa waa ku fikiro asigoo taala laakiin bay dhabo xudur ma waxa looga baxay anaga waan garanayna waa waxan garanayna oo jira xudur ku soo laabanayaan ma kool meel ka mid ah badan way tagayaan bay meel ka badan ka mid ah way tagayaan jubooyinka meel ka mid ah way gaarayaan Hiiraan way sii dhaafayaan insha Allah taala ciidamada Itoobiya ciidamada kala soo socda gudoomiye ku xigeenkii hore ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdi Fitaax Ibraahim Nuur Shaweeye oo qayb ka ahaa wafdiga gudoomiyaha gobolka markii ugu horeysana Baladweyne soo gaaray ayaa isna warfidiyeen ka la hadlay maray hadda waxa la sheegay inay magaalada Haafyir qayb ka yirna soo maray magaalada dhinaceeda kale ay dhaman tahay weynkeeda baaxadeeda markaan dadka qaxweynayo ama laamiyada fadhiyo ama tartiibka loo marayo baawul dudaay iyo baawul calaray ay si jeedin kana xasuustay magaalada xamarin ee magaaladani ka nabad badan tahay marka dadka reer Baladweyne nabadaha xajiyaano laba maalin ka hor ayaa ahayd markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu soo gaaray magaalada Baladweyne kadib ku dhawaad laba bilood uu ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana gelinkii hore ee maanta uu dib mar kale uga duulay gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudaharka caalamiga ah Waas Khalifa Arabood ee magaalada Baladweyne isagoona ku sii wajahan dhankiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya حسين عبد الجمال هونك بلتي في بلدوين مناسبة بلادنا لغو فريا شركة توماس فيشر الصومالية ايامان تكاد عدن عاصمة دلك الصومالية مقدشو سيدكو صورة من صوريها ايامان ديغ محمد احمد شركة هان سارجيك انترناشنال ايا تيم بثفينجر او مان تحفيشي دو صومالية كفر تومي غالدو مقدشو ايام مناسبة لغو فريا ايكاقب غلين مسولين كالدوان اسلام مقدشو لغو قبتاي شركة هان ايا كشاقيا ديوديسكا دلك horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka sida ay saxaafadda uga warbixiyeen madaxa shirkadda Sarjig International Cabdi Xamiid Garaad Jaamac iyo madaxa shirkadda Themis Venture Ducaale Cabdi Tootwa qabiila waa tasmo oo bay u dhursanay maanta waxay u taagnay dowlad yar oo caafimaad ma ayna soo dalka dhaxmareysa oo nabad baa jirta dani walba waajib bay ku tahay wuxuu qaban karaa dalka uu qabanayo inuu ka qayb qaato ay adaan waxay ka mid yihiin oo loo sameeyay inay dhismaha dib u dhiska dalka horumarka dalka ama dhinaca kasabaha ay gacan ka geystaan xabar hadda laba xafiis bay ka samaysteen saajig waxay ka shaqaysaa marka ugu horreysa waxbarashada caafimaadka biyaha iyo bay-adaha ama environment-ka saajig waxay ka shaqaysaa waxyaabaha ay runtii caan ku tahay wax ka qabta community development program ama arrimaha bulshada shirkadahan oo ay ka hirgeliyeen caasimada Soomaaliya ganacsata iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed oo qurbujoog ah ayaa waxay qayb ka tahay horumarada kala duwan ee waayadan dambe ay ku talaabsanaysa caasimada Soomaaliya Muqdisho Mandeeq Maxamed Axmed TV Caalamiga Hong Kong magaalada Muqdisho dowdeshada qiimaha qadarinta mudanantaas waxaan ku saafmeer doonaa warkii telefishinka caalamiga Hong Kong TV oo di kaymeenay studiyaga koobada magaalada Hargeysa warka waxaad la socodsiinayaa anigu Cabdi Rashiid Aynta inta ku kulmi doona hawada warkan warka xiga dhamaantood waxaan idinka tagayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh